ulaha maalinta inaan dhaho markale inaan dhaho waadna siiseen si dadbana u siiseen aniga waa iga diidayseen laba sano dheer yaa siiseen doorasho dadban waayo doorashadii qofkii codka ahaa dadkaa diiday si dadbanu marka hadda meesha ku joogaa teeramkii ma dhammaaday haddeer shalay marka maanta maaha wixii aan u hayay waan u hayn doonaa fursadii uu na siiyey dadkii dalku siiyey waxaanan kula shaqaynay siday ahayd waxaanan soo gaarsiinay meel maalintii hore ka fiican waa mahadsan yahay maanta waxaan rabaa marka shariif sheekh axmed munaasabaddan oo casuumaaddeeda aan haysto oo aan halkan ku imid aniga dadka xafladaha hore u tagtegay mey 2016 waxaan u malaynaa xaflad inay jirin hadda laga soo qabanayo ama xildhibaano badan oo madaxweyne galbinaya oo hoolal badan oo magaalada ah ku jiray inaan ka mid ahaa ma jirin haddeer xitaa waxaa la leeyahay iyo kuwii ka horreeyey musharax kasta saddex ha u soo saxiixdo saddex xildhibaan waa saxiixi karaan murashax kasta 20 saddex murashax baad u saxiixay aan sheekh shariif ahayn waayo sheekh shariif isagaaba laaga dhooban yahay meelaan ka saxiixaa malaha murashaxiinta marka fursadaasaa lii weydiistay 20-kii marba haddaysan weligay waxaan samayn weligayna xaflad kama soo qayb gelin caawana waan ka aqbalay casuumaaddaas sababaha waan sheegayaa sababaha waxaan u sheegayaa waxa aad idinku ogtihiin soomaalida guda iyo dabada iga daawanaysana ay ogtahay baan rabaa inaan sheego oo ah ka soo qaybgalkaygan aan leeyahay shalay maanta maaha lix baarlamaan markaan ku jiro waan daalana hooyadaasaan ahay cimrigaa intaa ku jirta ma rabo inaan intii ilaahay siiyey ugu anfacay ayagana inta ay haystaan allah uu siyaadiyo aan dhinaca aado laakiin qof yaqiinka iyo diinta maskaxda imaankeeda ku jirtaan guddoomiye saransoora wuxuu yidhi ramadaan aan dhaaranay markaan dhahayo waa la ogyahay addoomaha ilaahay waxa uu ka rabo addoomihiisa inay caabudaan waxaana la faraynaa waa inaan samaynaa laakiin bil ramadaan waa ka duwan tahay acmaasha kale ee lagu cibaadaysto waayo allah subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi soonka anigaa iska leh abaalmarintiisana anigaa toosu bixina qofka yaqiinsan wuu ogyahay wuxuu kitaabka u maray asagoo marka horeba kitaabka qur-aanka uu la weyn yahay waxaan rabaa marka inaan waxyaabaha aan halkan u istaagay ama aan kala hadlay aan ka hadlo madaxda aan la soo shaqeeyey iyo mahadcelintooda markaa intaa uga baxo caawa waxaan joognaa munaasabad dhigay murashax madaxweyne shariif sheekh axmed maalin dhaweyd waxaa dalka magaaladan yimid madaxweynaha deegaan doorashadayda mudane cali guudlaawe xuseen iyadoo lasoo dhaweynayaan ka hadlay waxaan ku yidhi waan ku arki doonaa waan kula sugaynay laakiin ilaa saddex baan arkay waxaad noogtihiin inay afartameeyey sharaxan tahay maalinta aan la afartameeye sharaxan 39 inuu noqonaayo lama ogeyn laakiin qiyaasta dadka murashaxiinta ahan ka tilmaamayo kadib haddana kulan xildhibaanada hirshabeellaan qaadannay waadna ogtihiinoo xildhibaanadii kulanka hirshabeelle madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay nagu casumeen kulli waa wada xisbiyo xitaa xisbiga madaxweyne sheekh shariif xildhibaanadii ku matalaya way fadhiyeen kulanka reer hirshabeelle labada aqal aniga marka waxaan kaloo hore u yidhi xarig gaara kuma xirni
ku celinaa xarigaar ku xirin oo ma aheyn xisbiyadaas xildhibaanada Hirshabeelle labada aqal aan maalintaas kugu nimid ilaa iyo shan xisbi bay ka kala tirsanaayeen ama lix